xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kala fadhiyay isugu yimaadeen waxa ka soo xadiray 78 xildhibaan oo diyaar u ahaa doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland mudanayaasha golaha baarlamaanka ka soo xadiray ayaa dhageysanay khudbadaha ay soo jeedinayaan labada murashax ee booska baarlamaanka u tartamay oo kala ahaa gudoomiye ku xigeenkii koowaad ee hore ee baarlamaanka Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax iyo murashax Cabdiraxmaan Talyaanle intii aan la gelin doorashada labada murashax ee baarlamaanka u tartamay ayaa murashax Cabdiraxmaan Talyaan la soo jeediyay khudbad qiimo badan oo inta badan xildhibaanadii goobta soo jeedatay dareenkooda wuxuuna sharaxaad ka bixiyay arrimaha uu qabanayo haddii xilka uu qabto waxaan ballan qaaday inaan la shaqeyno anigoo ku gaarinaya wadajirka labada muraaxooda kale waa garsoorka iyo xukuumadda waxaan ballan qaaday inaan ku dadaalo hoggaaminta cadal oo kartiyo fulan aan ku hananayo waajibaadka aan ii bataa waxaan ballan qaadaya oo ku dadaalaya baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland inaan gaarsiiyo halkii uu gaarsiiyey Cabdiraxmaan inaan ka dhaqaajiyo aniga oo ku xidhaya una haweyn baarlamaanka caalamka baarlamaanada Afrikaa baarlamaanada qaxda ku noolee geeska Afrika dowladaha ay dariska nahay baarlamaanadu in kaba aniga oo ku xidhay baarlamaanka Soomaaliland aad iyo aad baan ugu xijoway waxaan kaloo ku dadaalay himiladii Soomaaliland u tagnay ee ahayd ictiraafay Soomaaliland in mar uu qayb iyo dur sharafa ka qaato anigoo dardar gelinaya waaxda ee guddihoosaad arrimaha dibadda si ay uga qayb qaataan iyo xiriirka caalamiga siday uga qayb qaataan ictiraafyada iyagoo la kaashanaya Diaz Brothers Soomaaliland ee dibadda ku baqa waxaan aad iyo aad ugu dadaalay inaan sinaan cadaalad midnimo golaha dhexdiisa ku hoggaamiyo anigoo u kala eegay gobol gobol anigoo waxaan u eegay xisbi xisbi anigoo markaa waajibaadkayga qaran gudanay mar labaad mar saddexaad waxaan aad iyo aad idinka codsaday inaad codkiina maanteysiisaan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo inta ugu badan goobta joogeen ayaa cod gacan taaga u kala qaaday labada murashaxa 39 cod waxaa gudoomiyaha baarlamaanka ku helay Baashe Maxamed Faarax halka Cabdiraxmaan Talyaanlena uu helay 18 cod waxaana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland majaraha u qabtay Baashe Maxamed Faarax waxaana uu ka hadlay dareenkiisa iyo xilka uu ku guuleystay dareenkaygu waa caadi 12 sanood baa shir guddoon ahaa shir guddoonkuna waa isku mid haddii layga helana dhibaato male xildhibaan baan ahay ragga kale kamana cilmi kale kamana aqoon bandi ee nasiibka ay geeyey ee saakana dareenkaygu waa fiican yahay waa sidii hore haddii layga helana sidaasaan ahaan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh kan ka adag ee u dhaxeeya labada murashax ayaa ah mid ay dabada ka kala riixayeen xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga mucaaradka wadani waxana xilkaasi uu ku guuleystay Baashe Maxamed Faarax wax badan ka bedeli doona siyaasadda istiidan ee buu hoodle Maxamed Faarax bile Maxamed Shiine Star TV Hargeysa